iyadoo ay ka harsan tahay muddo 14 ciisho imtixaanaadka barkad sanadka ama nifsul caamka ee madaarista waxbarasho ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta wareysiirina waxbarashada kula yeelanay xeerka hadda ay marayso waxbarashada ardada magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ee magaalada Baydhabo, Xasan Sheekh Xasan Dhawiil waa maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee magaalada tan Baydhabo Alqalam, ayaa ka warbixiyey taariikhda la gelayo imtixaanaadkaasi iyo isagoona baaq u diray dhammaan ardada wax ku baranaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Alqalam inay iska ilaaliyaan wax kasta oo lidku ah dhinaca imtixaanaadka. Marka taas walaalaan uu soo biyaano ma ataa haddii maalin tayo la helo may la rajeeyay arday tayo la nihaba insha Allah may niskabna boqolkiiba 99 inaanu ka dadaalnay barnaamijkaas mayna rajeeyna in Ilaahay subhanahu wa ta'ala nin garabnaysiya walaa dambana boqolkiiba 100 nin dhamaatara inta ka dib ardayda iskuulka arday idan fara badan dhakadaasa wiilii gabdha la ilaa iyo 1800 arday ayaa iskuulka roogta 600 walka badan gabdha dhakadaas iskuulka inta kale hartiina kuriyo wal barashii sidan faylata mayka gudu jirnaa caamu daraasiga 2019 iyo 2020 sabar wax badan Ilaahay subhanahu wa ta'ala fadajay ninka bilaawday mayna gabadabaniin aha fasl daraasi al awwal ama taramka koowaad sana dusiyadki ya qariib min ah dhamaad min ah may bar rajeena bi ilaahil bari balaha socota December 14 jaani inuu fadhaado doogna oo ilaahay ina deer siina waafajiya imtixaanka taramka ardada diyaar garow fara badan arinta aan ka jiraan juhdi badan aan muuqdo hay dadaal badan arago hayna may bar rajeena ciyaalkan rajeena inay guulul fara badan waalidka ka faraha maamulkii macallimiinta dugsiga ka farahaan isuna ka farahaan isla kooy doon billahi baari muhiidin sharif isaaq waa midowga madarista ee nidaamiga ee magaalada tan Baydhabo ahna maamulaha guud ee iskuulka hoose dhexe sare ee almaarifa ee magaalada tan Baydhabo ayaa isna wareysigan gaarkan siinayay warbaahinta shabeelle ayaa ugu warbixiyay waxbarashada iyo xeerarka kala duwan ee soo martay magaalada Baydhabo awti haddamaay dareemaysaa in diyaar garow lanka jara si lanku qayb qaadato fadhi imtixaanka teeramka oo hani wajahan bilun December-na la gala doona hadii la heera runtii guud ahaan macallimiinta iyo ardada iyo maamulka ma inis diyaar ahayna in ku qayb qaadadan imtixaankaas hani wajahan insha Allah ta'ala waana bilaa December la gala doona ardaydina may dareemaysaa in diyaar garow badan aan ka jiraan imtixaanka si qaabkii uu ku qayb qaado fadhan iyo si oo uu waajaha fadhan inay is diyaar yihiin marka maadaama ardaydi diyaar garow badan ka jiraan may fadaanay in hadana waalidiinta walku erna imtixaanada sababtoo ah ardayga saacada iyo roog iskoolka walay ku danbooyna may hanbahay idiyahan bahay hadii ardaygaas imtixaanana la qufadahay duruus aqrinna la qufado idda markii uu socoy waalidkii usuunamay buu in daba galnay in fiirinay qaab socodshe iyo wal aqrintiis usun fiirinay nagadaase in walba meelal may buu ardaygii hadhow caqabad ka nagada waalidkii naftiis sababtoo ah waalidka mas'uuliyad iyo qasaran u bajay saaso kale iskoolkana mas'uuliyad ku saaran lamada mas'uuliyad hadii la wada ilaaliyo may meelaha ku bahay arday dhisan akhlaaqiyan cilmiyan saluukiyan oo usuun wala nistaro umatan wala tara meelaha ku bahay si unan helna marka arday dhameystiran dhinacyadaas ku dhisan in isgarab qabsano waalidki iyo maamulki iyo macallimiinti bi isgarab qabsadaan antu si iskoolka rooga may la faday maamulki macallimiinti inay ku warqaban markii uu saha wajaha idoo isakooyna waalidki may la ku faday inuu usuun garab qabada ardaygii xilliyada imtixaanaadkaas diyaar garow shay uu ka jara ee lan ku warqaba la fiiri dhaqdhaqaaq shay ashar aqrintiis qaabku sunis diyaariyo waalidka naftiis xilliyadaas oo kale may la faday inuu ardaygii walbadan meel inay dirna si uu caqabadan ka nagana waalidka naftiis marka in wada ilaalina si uu ma aragti han saar jiil naacaa insha Allah taala marka may rajeena imtixaanada hani wajahan ee bilaan December dhii doonan in ardayda guul badan ku heli doonaan sababtoo ah hadduu may dareemaan in diyaar garow badan ka jaraano in is diyaariyo imtixaanadaasi insha Allah taala marka anoo ka hadalow magaca runtii iskuulka Al-Maarifa
قول بدن يا رجينا أرديد جود هان جارهان أرديد المعرفة إن شاء الله تعالى ديار جرو جاسينا هير صلي مرهاي ماين رجينا إني وقت شيء إني كده امتحان كإذا نعم هستين فجزاكم الله خيرا مصلى سلام محمد مصلى راجي وربعين الشباب اللي بيدبو